Nasıl olur? kulan waxa wanaagsan ilaantiin badawadayaal ku soo dhawaada warbixinada ugu dambeeya Soomaalida caalamka qodobada warkeen aad ku maqli doontaana waxa kamida mudaharaad xoogan oo gelgelay magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida dagaalada u dhaxeeya qoomiyadaha oramada iyo amxaalada oo cirka isku shareeray kumanaan dad oo lagu laayay xisbiga Zema ee uu hoggaaminayo wasiirka waxbarashada dalka Ethiopia ku baaqay in la hubeeyo shacabka walaaga si ay isu difaacaan hoggaamiyasha mucaaradka ee xisbiga OFC ee oramada oo ku baaqay in maamulka oramiyo uu ku fashilmay hanaanka maamul ee deegaanka kaasi loona baahan yahay in shacabka oromadu ay badbaadiyaan masiirkooda iyo jiritaankooda magaalada maqale caasimada dowlad deegaanka Tigrayna waxaa la gaarsiiyay markii ugu horeysay adeega korontada kadib heshiiskii ay wada gaareen dawladda federaalka Ethiopia iyo TPLF Soomaaliyana madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo sheegay in khamrida iyo maandooriyaasha kala duwan ay si xaal loo soo galeen gudaha Soomaaliya dhinaca kalena xitaa ay gaadhay in la siiyo xoolaha madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Soomaaliland waxay ku kulmi doonaan magaalada Jabuuti ee caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa halkeena ku maqli doontaan daawadayaal ku soo dhawaada warkii oo faahfaahsan aynu ku bilownay magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida waxaa gilgilay mudaharaad xoogan oo ay soo abaabuleen ardayda ka soo jeeda qoomiyadda oromada ee wax ka dhigata jaamacadda magaaladaasi ardaydan ayaa sheegay inay aad uga xun yihiin xasuuqa barakicinta iyo gumaadka lagu hayo shacabka oromada ee ku dhaqan deegaanka Walaaga waxayna dhaleeceen xoogan u soo jeediyeen qoomiyadda daam xarada iyo sidoo kale xukuumadda raisul wasaaraha Abiy Ahmed iyo maamulka deegaanka Oromiya ay sheegeen in amxaraduna ay gumaaday shacabkaasi halka maamulka Oromiya iyo midka amxaraduna ay ku guul dareysteen in ay difaacaan sidoo kale ardada Oromada ayaa maalmihii u dambeeyay mudaharaadyo xoogan ka waday magaalooyinka Diridhaba Ambo iyo magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia waxayna soo jeedinayeen in loo baahan yahay in xukuumadda raisul wasaaraha Abiy Ahmed ay qayb weyn ka qaadato sidii loo badbaadin lahaa shacabka Oromada ay xasuuqayso kooxaha xag jirka ee faanaya amxarada dagaalada u dhaxeeya qoomiyadda oromada iyo amxarada ayaa cirka isku shareeray boqolaal kun oo qof ayaa ku barakacday halka intaas in ka badan ay ku dhinteen dagaalada ayaa maalinba maalinta ka dambeysa sii xoogaysanaya labada jamhadood ee xoreynta oromiya iyo jamhada xag jirka ee amxarada ayaa la sheegay inay qayb weyn ka yihiin xasuuqa ka dhanka shacabka iyo barakicinta dadkaasi waxaana la sheegayaa in shacabka deegaanadaasi si weyn ay isu hubaynayaan si ay naftooda u difaacaan arrintan ayaa la sheegay inay daba socoto kadib markii la laayay dadka badan 350 qof oo orama halka 40,000 oo qofna lagu barakiciyay maamulka deegaanka oromiya iyo xukuumadda raisul wasaaraha Abiy Ahmed ayaa ilaa hadda wax war ka soo saarin xasuuqaasi balse maamulka amxaarada oo ka hadlay ayaa sheegay in maamulka oromiya warintan dabada ka riixay laba xisbi mucaarad oo ka jira deegaanka amxaarada oo war saxaafadeed soo saaray ayaa sheegay in maamulka deegaanka oromiya iyo jamhada xoreynta oromiya OLA oo isgarabsanaya ay xasuuq ku hayaan shacabka amxaarada loona baahan yahay amxaarada inay difaacaan dadkooda iyo deegaankooda arrintan ayaa laga cabsi qabaa in ay sabab u noqoto in guud ahaan dalka Ethiopia uu ka dhaco dagaal sokeeye dagaalada qoomiyadaha ayaa soo badanayay sanadihii u dambeeyay waxaana la xasuustaa in qoomiyadda Soomaalida iyo Canfartu ay dagaalo joogta maalin walba ku dhexmaraan deegaanka Garbaciise oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida balse hadda ay Canfartu gacanta ku dhigtay kadib markii ay taageero ka heshay dowlada federaalka Ethiopia sidoo kale xuduudda u dhaxaysa Tigreega iyo Amxaarada waxaa ka socda dagaalo xoogan oo qoomiyadaha halkaasi ay iskaga soo horjeedaan kadib markii amxaaradu ay qabsatay deegaanada Walqeyd Qaqahumar iyo Raaya deegaanka Oromiya iyo Soomaalida oo shaqaaqay ka dhaxtaagneyd ayaa sidoo kale la xaliyay colaadan cusub ee ka dhex qaraxday Oromada iyo Amxaarada ayaa laga cabsi qabaa sidoo kale in ay saameysay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia maadaama amxaaradu ay magaaladaasi si weyn u dagtay dhinaca kalena maamulkeeda ay ku haysteen qoomiyadda Oromada xisbiga Zema ee uu hoggaamiyo wasiirka waxbarashada dalka Ethiopia ayaa ku baaqay in loo baahan yahay in shacabka ku dhaqan gobolka Walaaga si weyn loo hubeeyo maadaama dhulkaasi uu aad uga fog yahay dhinaca kalena aysan gaari karin hay'adaha ammaanku waxa uu sheegay inay muhiim tahay in xilligan shacabku ay isdifaacaan dhinaca kalena hub gacanta loo geliyo arrintaasi waxaa si weyn uga soo horjeedsaday Jawaar Maxamed oo ka soo jeeda qoomiyadda Oromada waxa uuna sheegay in loo baahan yahay aamusiinta qoriga loona raadiyo xal waara oo lagu kala dhexdhigayo shacabka iyo sidoo kale kooxaha nabaysan ee gaas isku dagaalaya Jawaar Maxamed sidoo kale waxa uu eeday in xoogan u soo jeediyay dowlad deegaanka Oromiya waxa uuna sheegay in uu fashilmay qaab dhismeedkii
ديدي دولة نمو إيه ديغان كو أرمي حكومات داسنا يكوفا شلانتاي بدبادين تا شعب كورمضا وحاو حسين لو بهاي هايين شعب كورمضا وايو استاغان سيدا يو دفاعي لهايين شريتان كودا يا مستقبل كودا داد نمو دينا عكرانا يكدك تونا ذان كوحان هو بيسان إيه شعب كاقا سيكو حسوقا هاي بغالا قربي واساقان أهو قاميا حزبقا OFC ايا شيغي إن لو بهاي يحلقاني تنازل فرابضان وايسمعيان دين عيادو سيد لو بدبادية ديقا مالين لها يدادان هايو سيدو كلا وحاو شيغي إن ديغان كورمية يحكومة الرئيس الوزارة أبي أحمد لوغا فرد يسيدي حل واراي وغادي لهايان علاد هالكا سيكاو لاغيسو أرنتاني وحاو سيقار وغوية دي ييكو حاها حاك تيركي عم حارضو إن أي دون هايان إن دالكاني وغالو غلالاسي يدغال سوكي بل سايل لاي هاد حكومة الرئيس الوزارة أبي أحمد وحورا كما إيسان سو سارين دغال كاسي صوبها وكوبي اللوضي يوحا يكا قبان دوران هيدا حقوق الإنسان كايا شيغي إن شم هاد حرينتا أرمي يا إيو ألي يوكو حد حاك تيركي فانو أي حسوق جيستين بل سجوار محمد وربحين تاسي كفل عليا وحاو شيغي إن حسوق وغوبة داناي جيستين دياردها عندولية هالحين اللوية قانا درونكا كواس ومركي هورا لشيغي إن لوغو بيكسان هايو شم هاد حرينتا أرمي يا بلسيه وغدن بين لوغا دي إن حسوقين كمانا شعبا وكو داغنا ديغان داسي جوار وحاو إن تاسي كود داري إن عيدا مدى ملتري جي توبية أي ودح راعنا يا شعبك رساس تنول نول إن عكالنا حسوق يكوا يان لونا بيهن يا إن أرين تاسي بارتان رسمي على لغو سمي يسي لوغو هرتاقو دقال كود حي قومي يدى أم حاردة إي أرمضة أو هادا عركة اسكو شريري أي عبسوين لغاقبا إن وكوفي دو قدهان بدل كي توبية مدارات يدى أي ودان أرضي دا جامع بها إي أرمضة إي سيدو كلا باقاقا كسو بحا يهو قامياشا حزب يدى معارض كي أرمضة إي أم حاردة أي دبكا كسي هرنا يا رنتا قبل كاتيغراي غنا مقالة مقالة عاصمة قبل كاتيغراي وحامركي وقوه رئيسي لقارسيي أذيقا كورانتادا قتاجو ريدا فيانكا تي بي الف أهلا لطليها مدحوينها تيغريغا دبرسيون قبرميكل هيا شيغينا يسود وين هيا قارسين تا أذيقا سيا مقالة مقالة عاصمة قبل كاتيغراي وحاو حسي إن كوحو يسوقو جرا مكانيين يسيدو كلاكو حكرا يسوقا دان هالكاسي سي شعب كلو قارسيو أذيقا كورانتادا أرنتنا يا إيمانا يسكد بهشيسكي النبضات أي كلاسيحيدان دولة فدرال كيتوبي يفلاغة تي بي الف قتاجو ريدا وحاو حسي إن قبل كاتيغريغا انتي سكلان لقارسين دونو adeega korontada ayna shacabka tigreegu heli doonaan adeeg hufan Soomaaliya madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa ka hadlay muqaadaraadka xoogan ee ku sii fidaya gudaha dalka Soomaaliya dhibaatooyinka iyo afooyinka ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed isagoo arintaasii ka hadlayna waxa uu yiri sida tan xiyaabaha igu yaabka badan oo aniga aan maqlay waxa kamida khamriga waxa la gaaray waa la yiri dadka iska dhaafay in awrta la siiyo warkaas aan maqlay ولو بول فجارة كبغلة سيء وقوقان أرين تكون سابس المخادرات هو مرة من إني نقطة وحلا لقب مناي أو دولة كلي إيرجيني سواء عنو بعناه وح قف كست ماشي سوق الجليو مت قرينا يا ومعركة بالشريعة إني إن أي نقطة وح قف كل نفس ديس أو كحشوا ديني قارت Somaliland madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Soomaaliland ayaa ku kulmi doona magaalada Djibouti ee caasimada jamhuuriyadda Djibouti waxayna ka wada hadli doonaan xaaladda siyaasadeed ee muddo 31 sano ah ay ku kala tageen Soomaaliya iyo Soomaaliland kadib dagaalkii sokeeye ee ka qaraxay gudaha dalka Soomaaliya iyo burburkii xukuumadii uu hoggaaminayay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre wararka la xidhiidhana